maalmihii la soo dhaafay ciidamo cusub ayaa loo diray dalka Eritrea, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 3,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo da'doodu ay ka hooseyso 25 sano. Waa markii labaad oo ciidan Soomaaliyeed ay tababar siiso Eritrea, oo xukunka legitalis ah uu ka jiro muddo 30 sano ka badan. Waxaa xasuusin mudan in 5,000 oo askari ay dhowaan tababar ku soo qaateen dalka Eritrea, kuwaasi oo horey uu ugu diray madaxweynihii hore ee Farmaajo oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Eritrea. Hadda iyadoo rafaad badan laga maray soo celinta ciidankaasi, ayaa mar kale waxaa loo diray askar gaaraysa 3,000 oo askari oo tababar militari ku soo qaadan doona dalka Eritrea. Ciidankan cusub waxay qayb ka yihiin kumanaan askari oo dowladda Soomaaliya ay u kala direyso dalalka deriska ah, qaarkoodna ayba u dirtay haatan sida askarta 3,000 ee Eritrea loo diray. Waddan kasta waxaa la qorsheeyay in 3,000 oo askari loo diro si tababar heer caalami ah ay ugu soo qaataan. Waddamadaasina waxaa ka mid ah Ethiopia, Uganda, Eritrea iyo Masar. Waddan waliba waxa uu tababar soo siin doonaa ciidan dhan 3,000 oo askari, kuwaasi oo tababarka kadib isugu imaan doona dalkeena Soomaaliya. Waa tallaabo fiican haddii dhinac loo eego, waxaana arrintan looga gol leeyahay in la diyaariyo ciidan 23,000 dhan oo bedeli doona ciidamada ajnabiga ah ee dalkeena ku sugan. Howlgalka ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM ayaa la soo gebagabayn doonaa dhammaadka sanadka 2024-ka, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Ciidankanina waa kuwii bedeli lahaa ajnabiga si dalkeena ku sugan muddada sanadaha ah. Laakiin waxaan weli laga maarmin in dal shisheeye ciidan loo tababaro. Waa caqabad haddii dalkii tartanka kaala dhexeeyay aad ka doonayso in ciidan uu ku tababaro. Marar badan dadku waxay isweydiiyaan ciidan uu ku tababaray dal ay cadaawad idinka dhexayso, mid hore iyo mid hadda jirtaba ha ahaatee, sidoo uu ekaan ciidankaasi. Dalalka deriska ah oo Itoobiya ay ku jirto ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya u tababari doona ciidamada. Itoobiya cadowtinimo soo jireen ayaa kala dhexaysay Soomaaliya, taasoo xataa ka horreysay dagaalkii zaban zaban ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyihii ugu horreeyay ee sirdoonka Soomaaliya, Jeneraal Jaamac Maxamed Qaalib, waxa uu buuggiisa ku qoray taariikh cajiib ah oo tilmaamaysa sida Itoobiya ay cadow ula ahayd dowladdii Soomaaliya. Waxa uu yidhi, boqorkii Itoobiya ee Hayle Selaasii waxa uu geed walba u fuulay sidii aanay Jamhuuriyadda Soomaalidu xorriyad u qaadan lahayn. Markii dadaalladaasi ay guuldareysteen, waxa Itoobiya ay ku dadaashay mar kale in Jamhuuriyadda Soomaalidu ay noqoto mid aan lahayn wax ciidan ah oo difaaci kara, sidoo kalena ay noqoto dowladda ugu tabarta daran ee adduunka ka jirta. Sanadihii 1950-meeyadii, markaasi oo koonfurta jamhuuriyadda ay xukumeysay dowladdii wasaayida ee qaramada midoobay ee Talyaanigo, waxaa dhalinyaro kooban oo Soomaali ah loo qaaday dalka Talyaaniga si ay u soo qaataan tababar militari. Boqorkii Itoobiya ee Hayle Selaasii waxa uu abaabul ka bilaabay dowladaha reer galbeedka dhexdooda, isagoo ka codsanaya in dowladda Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhalan doonta marnaba aanay yeelanin wax ciidamo militari ah, iyaga oo fulinaya damacaya rabitaanka Itoobiya. Qaar ka mid ah dowladihii reer galbeedku waxay Soomaalidu u sheegeen in dowladoodu mustaqbalka aanay awoodi doonin inay dhaqaale ahaan dhistaan ciidamo militari. Cabdulaahi Ciise, oo ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii daakhiliga ahayd, waxa uu ku dadaalay in uu qariyo waxa ay Soomaalidu damacsan yihiin ilaa maalinta xorriyadda la qaadan doono lagu dhawaaqo. Markii qaramada midoobay ay ku dhawaaqeen maalinta xorriyadda, saraakiishii ugu horreysay ee loo tababaro ciidamada militariga Soomaaliya ayaa laga soo wareejiyey booliska. Raggaasina waxay udub dhexaad ay u noqdeen dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loo aasaasay ciidamada militariga ee Soomaaliya bishii Abriil 2019-kii. Waa xilli aan weli xorriyadda la qaadanin. Dal weligaaba ay cadaabad noocaasi ay kala dhexaysay sida maanta heshiis lagu noqon karo ma sahlana. Dhinaca kale, tababarka ciidamada dood ayaa ka taagan in askari uu ku soo tababarto dal shisheeye ama uu soo tababaro. Sida dhaqanka ah, saraakiisha ayaa ay tahay inay dibad tababar ku soo qaataan si markaasi ay gudaha ugu tababaraan ciidamo Soomaaliyeed.
لكن انتاسي وما انتا واحا كمهمسان ان دوان لغا مار مدونو قيدة ماشا شايا محاي تايا ركتيدا دوها سنوغو ريب هدي اد نغو عسو تاينا كسو بير بغين حسين حاج حسن سيا دوان شو شيكو ينكينا كالي مقال كلاك سهر سينا شرقره سيداد بدن وو غارو مهد سند.